shirkadda Salaam Somali Bank xarunteeda magaalada Jowhar ayaa maalgelin u sameysay qaar ka mid ah beeraleyda magaalada Jowhar. Maalgelinta Qardu Xasan oo Salaam Bank ay ku maalgelinayso beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ka faa'iideystay qaar ka mid ah beeraleyda magaalada Jowhar, kuwaas oo la hadlay Somali Cable ayaa ka mahadceliyay maalgelinta loo sameeyay. Bismillah, magacaygu Axmed Cabdulla Cumar, kana kuna nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar. Waxaan ka mid noqday qolyaha beeraleyda maalgelinta ay u sameysay Salaam Bangi qaybta deynta oo loo yaqaano Qarlul Xasan. Waana ku mahadsan yihiin shaqaalaha iyo maamulayaasha bangiga Salaam Bangi maalgelintaas iyo dhaqaalaheena ay kor soo qaadeen, taas oo dhaqaalaheena iyo wax soo saarkeena wax weyn ka bedeshay. Waana ku mahadsan yihiin shaqaalaha iyo maamulka bangiga Salaam Bangi, gaar ahaan xarunta Jowhar. Anigoo ah Maxamed Xaydar Aqiil, kana mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, anigoo ka mid ah beeraleyda Salaam Somali Bangi ICC maalgelinta ICC Qarlul Xasanka, taasoo wax weyn ay ka bedeshay wax soo saarkayna iyo dhaqaalahayna. Waxaan u mahadcelinaa maamulka iyo shaqaalaha Salaam Somali Bangi. Mashruucan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay horumarinta ganacsatada yaryar iyo beeraleyda, waxaana mashruucan sanad walba Salaam Bangi ay ka hirgelisaa guud ahaan gobollada Soomaaliya. Cabdirahiin Cayilaawe, Somali Cable, Jowhar.